qaramada midoobay ayaa maanta sheegtay in dhinacyada dagaalka xoogan uu ku dhaxmarayo gudaha dalka Suudaan ay aqbaleen xaqiiqda ah inaanu dagaalku sii socon karin isla markaana ay ogolaadeen in miiska wada hadalka ku xaliyaan khilaafka u dhaxeeya wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan dalka Suudaan Falker Beresa ayaa sheegay in labada ciidan ee ku dagaalamaya Suudaan ay soo magacaabeen gudiyo wakiil ka ah oo uga qayb galaya wixii wada hadal ay xaligaga gaadhayo dagaalka khasaaraha baasan geystay ee ka socda dalka Suudaan. Ergiga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa sidoo kale sheegay in dhinacyadu isla qaateen in wada hadalku ka dhaco meel ka baxsan dalka Suudaan iyadoo ay suurtagal tahay in labada dhinac ay ku wada hadlaan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga ama caasimadda Juba ee koonfurta Suudaan, balse weli lama xaqiijin in ergada labada dhinac ka socda ay si toos ah isku harfadhiisan doonaan iyo in loo kala dab qaadi doono, iyadoo sidoo kale aan weli la isla dejin waqtiga rasmiga ah ee ay wada hadalladu bilaabmayaan. Ergigan ka socda UN-ta ayaa sheegay inuu ku wargeliyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in marka hore ay labada dhinac doonayeen inay dagaalka ku kala adkaadaan wax wada hadal aan aanay diyaar u ahayn, balse waxa uu sheegay inay mowqifkaasi hadda wax ka beddeleen, diyaarna u yihiin inay wada hadal yeeshaan si xal looga gaadho dagaalka ka socda gudaha dalka Suudaan. Xabad joojin ay labada dhinac hore isla qaateen oo 27 saacadood ahayd ayaa haddana mar kale dib loo cusboonaysiiyey jimcihii shalay, balse iyadoo xabad joojintu jirto ayaa haddana waxaa socda dagaalka iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna taasi sababtay in dad aad u badani ay ka qaxaan gudaha dalka Suudaan halka ay dalal badanina ay dadkooda muwaadiniinta ka dadgureynayaan dalkaasi uu dagaalku ka socdo. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa. واو اسبيلك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 8 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها